qalabkan caafimaad oo lagu talagalay cudurka COVID-19 ayaa wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya waxay soo gaarsiisay wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug. Mas-uuliyiin oo horkacay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug Mahad Caabi Ciise ayaa ka qayb yihiin xubno ka tirsan wasaaradda caafimaadka ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb kula wareegay agabkii caafimaad ee soo gaarsiisay wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya. Munaasabad kooban oo lagu qabtay gudaha garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa warreyntii ka hadlay Xasan Mukhtar Abuukar oo ka mid ah mas-uuliyiinta u soo wakiilatay wasaaradda caafimaadka federaalka soo gaarsiinta agabkan caafimaad. Waxaa maanta halkan aan ku wareejinaynaa anagoo ka socona wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan halkan rabnaa inaan ku wareejino agab caafimaad oo loogu talagalay in sare loogu qaado sheebaarka guud ee dowlad goboleedka Galmudug. Alaabahaas ka kooban wax alla wixii yacni kaabayay si loo baaro dhammaan cudurrada kala duwan, si gaar ahna cudurka corona, wixii lagu baari lahaa agabkii baaritaanka loogu talagalay. Si guud wasaaradda caafimaadka xiwaayihii u dambeysay ay ka shaqeynaysa si sare loogu qaado lahaa sheebaarada dowlad goboleedyada. Horey waxaa looga soo howlgalay oo shaqada noocaan ayay ugu soo bilaabatay oo loogu soo sameeyey dhammaan isteedyada kala duwan ee dowlad goboleedyada ay ka kooban tahay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wasaaradda caafimaadkan waxay sare isku dayeysa inay sare u qaado waayihii u dambeeyeyba habka loo baaro cudurrada kala duwan. Iyadoo habkaas la raacaya ayaa maanta waxaan alaabtan iyo deeqdan ay ka timid wasaaradda caafimaadka laguna wareejinaya dowladda goboleedka Galmudug. Alaabtan oo ka kooban qalab baarista caafimaadka kaabaya iyo qalab oxygen ventilators ah. Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug Mahad Caabi Ciise, waxaana u mahad celiyey wasaaradda caafimaadka federaalka dadaalka ay ku bixisay soo gaarsiinta agabkani iyo intii ka qayb qaadatay hordoorka Dhuusamareeb. Waxaan halka kula wareegnay sidaan hore u sheegnay qalab caafimaad oo isugu jira agabkii ka hortaga. Maanta waxaa nagu soo siyaaday in si rasmi ah insha allahu tacaala deegaanada Galmudug looga hirgelinayo sheebaarkii dhexe ee lagu baari lahaa cudurka COVID-19. Hadi kadibna insha allahu tacaala lagu baari doono bukaanada ama calaamadaha COVID-19 leh in lagu baari doono sheebaarka dhexe ee loo asteeyey caasimada Dhuusamareeb. Maanta marka halkan waxaan loola joogaa tiim caafimaad oo xirfadlayaal caafimaad oo sheebaarka ka socda, waxay noo tababari doonaan sheebaaristayaasha ka shaqeeya sheebaarka dhexe. Sidoo kaleetana waxay wadaan agabkii caafimaad ee lagu baari lahaa COVID-19. Waxaan rajeynayaa maalmaha ay joogaan in aan ka faa'iidaysan doono oo sheebaaristayaal fiican khibradooda iyo cilmigooda aan kala hari doono. Kadibna insha allahu tacaala marka cilmigaas la qaato kadibna si rasmi ah loogu baari doono dowladda Galmudug sheebaarkeeda dhexe cudurka COVID-19. Waxaan rabnaa marka maalmahan oo dhan iyo bilihii lasoo dhaafo dhan waxaan ka shaqeynaynay si xarumo badan iyo wacyigelin badan loo gaarsiin lahaa deegaanada Galmudug. Maanta alxamdulilah maantana waxaan keenay oo halkan laga hirgelin doono sheebaarkii oo si halkan looga baari doono waxaan u qaadi jirnay sheebaarka dhexe magaalada Muqdisho. Marka maanta wixii ka dambeeya sambal dambe iyo baaritaanka Muqdisho looma qaadi doono haddaysan jirin wax cilad oo sheebaarkan ku yimaada. Marka waxaan ku baari doonaa halkan, waxaan tegi doonaa sheebaarkan booqan doonaa insha allahu tacaala. Halkaas aan si rasmi ah uga furi doonaa sheebaarkii oo halkaas ka shaqeyn doona oo lagu baari doono bukaanada. Aad u mahadcelineyna tiimka la soo gaarsiiyey. Waxay noo keeneen xilli runtii ay bilaabanayaan imtixaanadii galaaska 8-aad iyo dugsi sare. Waxaan rajeynaa wasaaradda waxbarashada ayadana inay heli doonto agab caafimaad oo lagu hortagi doono cudurka COVID-19 inta imtixaanku uu socdo, ayadana halkan wasaaradda Galmudug ay gaarsiin doonto wasaaraddeeda waxbarashada. Marka xilligii loo baahnaa ayuu yimid agabkan. Waxaan rajeynayaa sida loogu talagalay in looga faa'iidaysto. Mas-uuliyiintan ka socotay wasaaradda caafimaadka federaalka ayaa sidoo kale kormeeray xarunta sheebaarka cudurka COVID-19 ee magaalada Dhuusamareeb. Muulid Macan Xasaraad, yahay telefishinka Dalsan, Dhuusamareeb.